يا تكنا يا حبط كوبشينا يم اما حبط بلاك تيا meelaha markii aad arurti iskuulka geysaan iyo markii aad meelaha tagtaan iyo markii aad meelaha socotaan ayaa waxaad cuntaan donut ama chocolate donut ama custard donut ama sugar donut oo wax dhexda laga geliyo wakaas habad intaad soo qabsato casriyaha ya tiifiga aad ku daawatay islaanta aad ugu sheekaysay iyo caruurta iyo malcaamada iyo أبو حس أبو حس فيديو بانك ترى أبو حير بانك ترى أبو وينو جول and crunch and up وينو سيدارو سوكا جول وينو يهاي crunch هنا وينو يهاي دبكي وانك بختي very simple نولشا يا معانكا يا عافيماتكا يا استريسكا بعضا اسمو هاي اسمو وكاس دورنات كم فيديو قيسا يوتيوب كي يقو كتيرا ما انت انسميي اسكو دردر كي هدي اضو باهانتا هدا كل واحد نارك دورنا ضد دورنا ورانا يا نولشا يرقرين نلو وداك هدي اضو باهانتا سيدي انا اسكو دردر سيدي انشيلي سيدي هدا نوشيلي واحد انتو سي هدي اي سؤاشو تهي سيدي لا اسكو دردر هدي اي سؤاشو تهي واحد كو اركي دونتا فيسبوك جيجا waxaad ku arki doontaa youtube-kayga marka hadii uu ku anfaco makhaayada u sameeyso tukaanka u sameeyso bbt-da meesha yar aad shaaha ku kariso u sameeyso xaafadda u sameeyso odayga u sameeyo caruurta u sameeyo waxaad taqaano cun waxaad taqaano cun thank you waa maxsantay that's it waxaad taqaano cun waxaad taqaano sidaa taqsiin la yaqaano aad u ekaatid anyway pointing waa intaas waxaad taqaano cun wax si la yaqaana aad u ekaatid qoobigaysa oo leh qorfiyahayn laakiin caanihi riyaha ka dhiman shaahi cadayska caanihi riyaha ka dhiman laakiin no problem hayl buu leeyahay donut xabadaasoo kale saa usoo qabsanaysaa okaas loga daa suu egyahay okay iga qiimeeya waxba ha ku darina waxna ha ka jarina haddii wax qurux badan oo wanaagsan aan idinla sheergareeyey sheergareeya samaysta ii duceeya hooyada iyo xanuunsanaysana usoo duceeya yaasiin ducaale ninkii ahaa allahuma salli calaa sayidina maxa kaftanka siyaasadda soo dhowo saaxiib aad iyo aad soo dhowow
xaafada u sameeyso reerka u sameeyso siyaasadda u sameeyso markaad waxoogaa siyaasadda soomaalida ku yar xiiqdo koobka bigayska ah iyo xabo doonadkana ya labadaa xabo isku qabo sidaa si fiican aad soomaalida meel u saartid arrimahooda الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد الله وين نكي آمنا أود هدي أي سؤال شو تاي how to do it how to make أما إنجريدي يانك نالا شير غري يوتيوب كي كافير يوتيوب كي يقولوا واشيف نور الدين اسكو در در كيسا واحا سميي نين آن دالايو إغير نين آن دالايو إغير صماليكا كور it's so funny نين آن دالايو إغير ولي هذا الشيخ سهي أيا سميي ariguna de waa ilma yar dabki lagu sii deyn kari maayo anaa markaa dabkii galay wakaa lugda thank you very much aad baad idiin salaamaya meel kasta aad joogtaan khayr baad idiin dhaafaya asalaamu calaykum please waxaan idinka codsanayaa abiil baan qaadanayaa soomaali wariyaha meel aad joogtaba haddii if you like it my how to cook the food saan anugu kuga u food gareeyo ku gareeyo ku karigayga haddii aad jeceshahay subscribe taabo commentka taabo haraatida taabo laaga iyo feerka kusoo dar su'aal kastana waan ka jawaabayaa sawir qurux badan oo wanaagsan haddaad ku aragtaan facebookgayga oo cunto ah asagoo oo video wana youtube-ku ku jira asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh bye bye